السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. هبي ونكسر ولا ليال ملك سعد جوتان برنامج كني وهو عاوة كساب سنية هاي الرماها أمنيغا هورمركا إيكاسم يسي دولة فدرال كاهي الصوماليا إن أفر لا تكساعو قدن بيهي برنامج كني وحو قدوين هاي برنامج شدي دوهر إن شاء الله تعالى دتك أيان وحنسي دونا فرصات أي محو أها nagu soo wacaan oo ay fikirkooda ku dhiibtaan sida ayagu ay u arkaan. Haddii aan marka xoogaa aan is-abliid gareyno, dowladda federaalka ah ee Soomaaliya xalay niman maxuu ahaa khawaarij ah oo dad ku dilay magaalada Muqdisho ayay ciidamada yacni amnigu qabteen, qaarna dileen. Alxamdulilah rabbil caalamiin, waa guul la gaaraa la dhihi karaa. Maantana sida aad la socotaan, iyadana niman hubiyaal ka tuuray magaalada Muqdisho dhexdeeda isla magaaladana ku tuuray ayaa la qaqabtay oo la dilay. Waxaan dhihi karaa adduunka meel aan dembi ka dhicin ma jiro, laakiin adduunyadu waxay nooga duwan tahay. Dembiga cidda gasha durbadiiba waa lasoo helaa, laakiin annaga kelmad aad iyo aad walaalayaal noo dhibtay baa jirta oo la yidhaahdo kooxo aan haybtooda la garan baa waxaas ka dambeeyey, halkaas madfac ka tuuray dad badan ku laayay, waxaas qarxiyey, yacni bastoolada dad ku dilay. Laakiin muxuu ahaa xagga kadabataga waa ku liitaan yacni ciidamadeenu inta hore aan ogeyn, laakiin hadda markii muxuu ahaa xukuumadda cusub ay timiday oo dowladdii madaxweyne cusub yeelatay oo ra-iisul wasaare yeelatay oo muxuu ahaa wasiiradii lasoo dhisay oo taliyaasha cusbaa runtii lagu dhawaaqay kadib, waxaan dareemaynaa xoogaa inuu jiro horumar amni. Wadamada reer galbeedka dad ku nooshahay, magaalo kastoo aad joogtid waxaad arkaysaa baabuurta boliiska maalinta hal gaab inaad 3 ama 4 mar aad aragtid baabuurta boliiska oo muxuu ahaa alarmiga ay shitaan debdemiska iyo muxuu ahaa ambalaastu soo shitay oo ordaya. Baabuurtaasi waxay ku ordayaan meel dhibaato looga soo sheegay, waxaana soo gudbiya shacbiga oo usoo sheega oo yidhaa meel heblo dhib baa ka taaganay gaara, markaas bay ka gaarsiiyeen. Marka dambiyadu way ka dhacaan caasimadaha adduunka oo dhan, Amsterdam oo anigu aan ku noolahay, dambiyadu way ka dhacaan maalinta waxaad arkaysaa 10 jeer wuxuu ahaa boliis ordaya, kulley meel buu ku ordaya, dad baa ishaysta, dad baa wax dhibaateeyey. Laakiin yacni kadabataga waxa la yidhaahda ayaa aad iyo aad u muhiim ah. Horta marka hore waxaa muhiim ah runtii barnaamij inuuna dhicin, wax dhibaato inay dhicin oo laga hortago oo marka hore security-ga la adkeeyo, laakiin bini aadan la yahay dhibku wuu dhacayaa, laakiin dambiilaha dhibka geystay in lasoo qabto ama la dilo ayaa waxay tahay runtii horumar aad iyo aad weyn oo lagu ammaani karo dowladda cusub ee federaalka Soomaaliya. Runtii maanta markii aan arkay arrimahaas, waxaan soo sheergareeyey meydadka nimankii khawaarijta ahaa ee la laayay, dad badan aad waxaad mudda xoogaa inay ka xumaadeen. Arrintaasuna aniga waxay ila tahay kulli arrin khalada inay tahay oo nimankaas in la xanuujiyo oo dadka xanuunka ay dareensiiyeen la dareensiiyo, si kuwa yacni hadda u tabaabushaysana inay dad dhibaateeyaan ay ugu quus qaataan inay arrin saxataan u haystaa. Ayaga xaggooda haddii aan aado, dad badan oo saraakiil Soomaaliyeed ah oo muxuu ahay yacni dalka iyo dadka u shaqeynayay fiidiyowyo kasoo duubeen iyagoo gowracaya, iyagoo muxuu ahaa barxadta isugu keenin tooganaya, bal wayba laayeen, intay dileen bay baabuur ku xireen ay jiideen oo muxuu ahay magaalada ay ku dhex jiideen dad muslimiina oo muxuu ahaa runtii xil qaran gudanay. Marka markaas runtii waxa weeyaan lagama hadlin oo laga baqayay ila tahay. Waxaa kaloo intaas dheer qaraxyada ay geystaan markay 100 qofood ama 200 qofood ay meel ku dilaan, markasta waan sheergareynaa si dadku ay u arkaan dhibaatada ay nimankani ummadda ku hayaan. Laakiin maxaad u soo gelisay lagama hadlo, dadku way calaacalaan, ilaahow inti dhibata u naxariiso, ilaahow kan yeel. Laakiin maanta waxaan arkaya dad badan oo dhahaya meydku sharaf buu leeyahay, waa wiil Soomaaliyeed, waa lasoo khalday, kan uu ahaa war nimankani waxa weeyaan yacni haddaan la xanuujin oo aan la tusin dhibaatada ummadda ay u geysanayaan iyo xanuunka ay leedahay muxuu ahay xabaddu, waxa weeyaan ma hakanayaan. Midda kale, shareeca ahaan
حمان عندك ولا تماذا محا إلهي أقول لي حمان بالولاتك وجزاء سيئة سيئة مثلها فمن عفا وأصلح فأجره على الله إنه لا يحب الظالمين في سورة الشورى حمان عندك ولا تماذا حمان ولا تقطع كوبنا حمان بيودان مالك استيدار قرحيا وعكل إلهي سبحانه وتعالى أيضا أو آيات كل كليه فمن اعتدى عليكم فاعتدوا عليه بمثل ما اعتدى عليكم marka walaalayaal xad gudub inta qof yani wax cideedu ku xad gudubto inta idu ku xad gudubto kale ku xad gudbay ayaduna ay daas leedahay marka hadayna jiideen ay nagu xad gudbeen anaguna inaan ku xad gudubno yaa diidaya bal waxaan fiirinaynaa qadka taleefanka insha Allah taala cidda ku jirta assalaamu alaykum wa alaykum assalaam ayo magacaaga iyo meesha aad naga soo wacayso walaal ha walaal magacaygu waa maxamed saalax waxaan joogaa Germany ma fahmi haye ku soco fikirkaaga bal ka dhiibo barnaamijka amniga salaamaya marka hore marka walaal ha walaal aniga dhageyso oo adigu ha is dhageysanay meesha iga dhageysana iska gaab insha Allah taala kadibna maxuu ahaa bal ku soco barnaamijka insha Allah hor u soco qadka taleefanka ku go'a insha Allah taala uu nagu soo noqon doona wiilkaas naga soo wacay dalka Germany marka walaalayaal Ilaahay subxaanahu wa ta'aala yani taa ka cid idin ku xadgudubtaan inaad taaga ku xadgudubtaan baa idin banaan buu na yiri waxaa kaloo aan qabaa nima kale inay yihiin mufsidiin mufsidiintana Ilaahay subxaanahu wa ta'aala fi suurat al-Maida ayagana waa uga hadlay oo Ilaahay subxaanahu wa ta'aala wuxuu leeyahay إنما جزاء الذين يحاربون الله ورسوله ويسعون في الأرض فسادا أن يقتلوا أو يصلبوا أو تقطع أيديهم وأرجلهم من خلاف يعني مفسدين تنمك رنتي فاسد نمك وين هي الظلم كوين مجرى ولا ليال إن ضد أبرياء أو مؤمنين أو مسلمين أو مساكين ليقود إن لبنا يستي الله أكبر إلهي بقى محوهي نوافجي ليراد رنتي وحبنا المأحي وأن فاسدو تيقوينت وإلهي سبحانه وتعالى wuxuu yani ka jecel yahay kacbada la dumiyo in qof muslima oo muxuu ahaa mu'min dhiiggiisa la daadiyo marka boqol bay dilaal maalintii waa mufsidiin marka waxaaba banaanan qabaa anigu insha Allah taala kulli culimadina way joogtaa in inta la dilo meydkooda yaan la soo bandhigin maahine la salbiyo inta la dilo geeda laga laalaadiyo inta feela laga duleeliyo si dadku ay u arkaan oo la yiraahdo waa kuwaas nimankii muxuu ahaa khawaarijta ahaa ee ummadda muslimiinta dhiiggooda banaystay marka yani bulshadu way kala fikir doonaa kartaa laga yaabe ninka muxuu ahaa la soo sheergareeyo oo muxuu ahaa aad yani aragtay muuqaalkiisa inaad adigu taqaanida atira markaas yani cudurdaarka ah wuxuu ahaa qof Soomaaliyeed wuxuu ahaa wiil la khalday qofkani wuu isqarxin lahaa isaga unba haddana dhaafay waa Soomaali waa run isagaana dhaafay laakiin waxa laga yaabaa inay badbaadeen runtii boqol qofood oo muxuu ahay u salfan lahaa marka horta waxaan leeyahay ciidanka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya hambalyo aad iyo aad ayaad ugu mahadsan tihiin dabargooynta aad ku samayseen kooxda khawaarijta ah ee diinta Ilaahay ka been sheegtay ee sunnadii nabiga dhinac marsan sallallahu calayhi wasallam shacabkana runtii waxaa ku waajib ah adduunyada waxa ammaanka sugtaa waa shacabka madfaca markay nimankan hadda xogaha isoo gaaray waxay sheegayaan madfaca markay tuureen yani shacabka baliiska yani ciidamada wargeliyay oo sheega meesha ay ka tuurayaan halkan bay joogaan haddii rida yani kaalay uu imaado taasa fududeysa runtii in muxuu ahaa durbadiiba la khaarijiyo gaariga ay wateenna qarxo iyadan cidna muxuu ahay wax ku noqon Allahu Akbar marka shacabku haday sheegaan madfac markay baabuur xilay ku soo qaadan meel bay soo dhigtaan halkaas ay ka daldalaan bow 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 madfaca meeshaas ay ka ridayaan guriya dad degan yahay ayaa ku hareereysan dadkaas waa inay taleefanka maxuu ay sabtaalka ay ciidamadu leeyihiin waa inay wacan haddii laakiin la aamuso oo la yiraahdo maxuu ahaa aniga waan ka baqayaa nimankaas waxa weeye birri ridayaan saadan bay ridayaan saakun bay ridayaan dad badanna way galaafanayaan marka waxaan shacabka ku dhiirigelinayaa degan magaalada Muqdisho markaad aragtid hooyada adigoo canjeeladaada dubanaya ayaad muxuu ahaa bariiska hooska wici kartaa dhihi kartaa halkan
madfac baa laga ridayaa. Kan koowaad markay ridaan, kan labaad booliska meesha kugu dhow la xiriir, ay waxaad tidhaa waa aniga gurigayga hortiisa xaafadaasi, xaafadaasaan deganahay, afarta kaadi ciidamada ka soo gelayaan, labay mid noqonaysaa in la toogto iyo in muxuu ahaa gacanta lagu dhigo, markaasna waa la badbaadaya, waxaana yaraanaysa runtii yani waxyeeladooda isdabajoog. Ama mid kasta markuu ogaado in la qabanayo oo muxuu ahay aanu fakanin in ama la dilo ama muxuu ahay la qabto, in u dhexeeya markuu arko inay kusoo dhiiradaan baa runtii aad iyo aad u yaraanaysa. Dhanka kale, waxay fariin u diraysaa wiilasha dhalinyarada ah ee ku jira, waa dhalinyaro la khalday maalin kasta yaan lagu hayn. Hadda haddaad Al-Shabaab ku jirtid ee lagu khalday, walaal isu soo dhiib fursad baa jirta. Waa 2 bilood madaxweynuhu ku dhawaaqay, hadda isu soo dhiib, laakiin berri iyo saar dabeyta ku xigta adigoo bambo wata marka lagu qabto qoorta ha laga gooya. Anigu leeyahay, aniga warkayga waa cadyahay, Al-Shabaab waxaan leeyahay in la dilo waa bannaan tahay, because waxa ay sheegayaan waxba kama jiraan, jihaadkuna sidaas uma yaallo. Waa been jihaad maantay Soomaaliya ka furan ee dad muslimiin ah laysku qarxinayo hotel iyo maqaayid iyo meesha suuqa bulshada isugu timaado iyo masaajid la qarxinayo, kaasu jihaadka Nabi Maxamed sallallahu calayhi wasalama lala soo dejiyey ma ah, ee waa mid adunku aad jeebkiina kala soo baxdeen, waxaadna yacni aad ku tihiin weerar diinta Islaamka oo dadki biri diinta Ilaahay difaaci lahay baad maanta adunku dabar jaraysaa. Adinka ayaa dabar gownaya, gaaladiina waxa weeyaan nabad bay haystaan oo way tarmayaan, adinkuna waxaad baabi'inaysaan muslimiinti oo waxaad leedihin waa murtad oo waakan oo waakan waakan, markaasaad dabar goynaysaan. Marka sharcada Islaamka inayna muxuu ahaa korin, in muxuu ahaa dad diinta Ilaahay biri difaaca aan la helin baad runtii aad ku shaqaysaan. هلا هذا السلام عليكم. ها آه. السلام عليكم. وعليكم السلام ورحمه. والله الحق هذه قصه وعيسى ورا شو سلانا ني سوقعا هاي برنامج لايفات كجتا وا لو داوانيا ولا الهضل ان شاء الله كل برنامج كورو قال وهلا وحا وحا يوت يوت كره لو صار با له فرماجه ما نعم داي هي وار يوت شاربو اللي شاربو mashaarbaha kaliya uu yuhuud ku noqday mase muxuu ahaa yuhuud waa maraykan boqo imaadiya yaqaan heer mustama baahane, laakiin maraykan umad badanaa ka timid walaal, waa loog yaa baraa ninka taariikhdiisina inaa baranno ba heer mustadaana. Laakiin walaalkay yay isaga kaa darmin inaan baranno ninkan, waa inaan baranno oo waqti siino waa war, inaad xugun rido aad tiraa ninkani waa saasna waa war kale soo moogid. Marka inay isaga ka daranta ma aha midda kale, aniga ee buuga ku taageersanaya adiga. Haye, waa yuhuud yuhuud dara waaya, yuhuud yuhuud dara waaya. Magaalada fudeedkiisa duqnimadiisa waa meeqa ku dhimatada magaalada Muqdisho. Maya, maxaad ku cadaynaysaa inuu yuhuud yahay walaal? Waxaa ku cadaynaya shaarbaaba iyo cadayn. waxay ila tahay taas inayna cadayn noqon karin, oo horta khamsatun min alfitr u dhaha nabiga sallallahu alayhi wasallam, yacni qasru shawaarib iyo muxuu ahaa yacni shaaribaho layska gaabiyo, garkoo la diisto, kilkilaho layska tifaaci jiho layska jaro, waxay ka mid tahay yacni waa min alfitra, laakiin ogow waajib diiniya oo aad ka tagtay walaal ma ahan. Waxaa fiican inaad shareecada Ilaahay marka hore aad u kuur gasho, waa fitra, waa sunnadii nabiga, laakiin ogow shaarubaha anigu haddaan maanta daysto inaanan diinta ugu baxayn, taas inaad ogaato aad iyo aad ayay muhiim u tahay. Waxaa kaloo aan jeclaan lahaa walaal, waa dhaqanka muxuu ahay khawaarijta iyo Al-Shabaabka iyo dadka seefleboodka hodha inay qofka waxaan macno badan lahayn ay ku eedeeyaan. Marka yacni sunnada haddaan aniga qayb ka mida aan ka tago diinta uga babaxaya, runtii shaarbahan layska gaabiyo, garkala la deeyo, cijiyaha la jaro, kilkilaha layska tifo, waxa weeyaan waa aan dhamaysto, aan dhamaysto. Waa nin nin shaarbo usoo xilto madaxweynenimo u noqdaa nin shaarbo leh. Laakiin raalli ah walaal, kuwii ka horreeyey oo muxuu ahaa koofida Sheekh Sharif Koofi baa u saarayd, waad ogtahay, oo muxuu ahaa yacni sunnadii nebiga ah.
yani xasan sheekh sidoo kale shaarba dhaadheer ma lahayn kulligoodna nima kuma fac way ku ridayeen marka adigu farmaajo ma si gaara iyo reernimo iyo waxyaabo noocaas aad ku diidantahay ama yani barnaamij adiga maskaxdaada lagu soo shubay mase walaal waxaad cad ood ku eedeynaysaa jira barnaamij maskaxdeeda lagu soo shubay maana aragtideeda iyo ani shaqsi ahaanteeda ani yar baahay nin weyn miyo jir baahay aragtida farmaaja kasoo horjeedaa sida uu wax ku dhaqmaayo sida fudeerkiisa sida duqnimadiisa waa sida faanka sida duqnimada facebookyada isku adigo waxaan rabaa bal fudeyd aad sheegtay ee fudeydka madaxweynaha aad ku eedeysay wax ma nooga tilmaami kartaa maxaa ka mida fursadaan ku siinayna horta raalli ah u dhegayso aniga waxaan ahay qof maxaafada markaan runta kuu sheego dowladda si toosaan u taageersanahay saasay tahayna maadaama tahay qof ka mid ah maxuu ahaa bulshada aniga igu xiran inaan ku caburiyo ma rabo waxaan rabaa marka eedaad inay noqoto eeda aad madaxweynaha ku eedeynayso ile madaxweynuhu waa madaxweynaha jamhuuriyadda federaalka soomaaliya shacabka soomaaliyeed ayaa maxuu ahaa jeclaaday baarlamaankiibaa doortay waxaa la rabaa marka waxa aad ku eedeynaysa walaal inay noqdaan wax la taaban karo waxaad tihi wou fudud yahay waxaan kaa rabaa waxaynu ku fudud yahay inaad ii sheegtid tan shaarubaha waan ka hadalno waxaan ku yidhi tan shaarubaha waan ka hadalno waxaan ku yidhi shaarubaha in la gaabiyo garkeena la daysto waa khamsatun min alfitr nabiga sala allahu alayhi wasalam waa fitro laakiin ma aha wax diinta looga baxayo taas xagga iska dhig shaarubow daystay waa yahuud waa been waa sheeko seeflabood xagga iska dhig waxaa ku soo haray fudaydaad sheegtay madaxweynuhu waxa uu ku fududaaday ilaa iyo hadda 70 cashuur joogaay noo sheeg walaal shaarbaha meel waaye qancisay shaarbadii shaarbaha siduu uu xaq u ninkan boqol uu fudud yahay hadda ilaa hadda iima sheegay waxaasi waxaan rabaa walaal may raallaw waxaan rabaa waxaasi waxaasuu ku fudud yahay inaad dhahdid wou fudud yahay lama rabo oo keliya kuu sheegaa waa nin iska riwaayad ma taqaana waa nin riwaayad jilaya maskaxdiisa iyo brogramku ku socdo waa nin riwaayad aaminsan waa sheeke riwaayad buu aaminsan yahay de ilaahay hadda wax la taaban karo walaal loobaada sheegin marka waxaan jeclaan lahaa insha allahu tacaala waa maxamed siyaad barraaw awood lahay reerkaada waxaa jiray reerkaada waxaasu aaminsan yahay walaalkay aad iyo aad u mahadsantahay anagu madaxweynaha ilaa iyo hadda waxaad sheegayso kama hayno wax caddaynana adiga laftirkaagu inta hadda aan ku wareysanayna walaal ma aadan sheegin marka fikirkaagu waad ku mahadsantahay laakiin anagu kolley shaksiyan anugu markaan tayda ka hadlo kulama qabo madaxweynaha wax fudeydan ku aragna runtii ma jiraan inta kale waa ka hadla marka aad iyo aad u mahadsantahay insha allahu tacaala hadda kadibna haddii aad barnaamijyada inaad ka qayb qaadato rabto yacni madaxweynaha waa la eedayn karaa runtii oo macsuum ma aha waa ibni aadan laakiin waxaan jeclaan lahaa wax la taaban kara adigoo wata inaadna soo wacdid waadna mahadsantahaywaa mahadsantah walaalkay waa mahadsantahay asalaamu calaykum dhammaantiinood mahadsantiin walaalkaygaas magaciisi waan iska dhumiyey waa ka xumahay barnaamijka intaanan soo gelin raalli ahaada marka telefono kale ii soo dhacaya assalaamu calaykum halo salaamu calaykum calaykum salaam waraxmatullahi wabarakaatu barnaamijkii soomaalan ka hadlay waxqabadkii arrimaha tirdoonka maanta ha amniga barnaamijka amniga wey kusoo dhawo walaal xagee joogtaa magacaana halo telefon toosa ayaa soo galay hadda may maqashaa walaal waa ku maqlaa ani waxa barnaamijka aadan isla dhaweynayaa wixii maanta magaalada muqdisho ka dhacay haye waxaana loo baahan yahay in laga sii badiyo maxaa yeelay xalay laba ninaa la qabtay maanteeda laba ninna waa la dilay dhawr kale nimana isku qarxiyaa layidhi waa gartay maasha allah waa shaqo fiican waaye waa horumar wanaagsan kolley anagu haye marka qaabkay arrintaas u dhacdayna waa run waa qaabka saraakiisha hadda la bedelay alonis bakra yacni xaqiiqada marka loo hadlo waay waa gartay wax fikira ood ku siyaadinaysa marka saraakiisha ciidanka oo maxaa waaye dhiirigelintaada waan gartay waana arrin wanaagsan wax kaloo fikirood ku siyaadinaysa ood leedahay intaas ha sameeyaan ha kusii daraana ma jiraan walaal waa jiraan waxaan ku siyaadinaa horta magaalada muqdisho ma dhammo boqol isgoys ma dhammo haye magaalada muqdisho marka la kontroolo boqol isgoys kuma taalo haye marka la kontroolo kuma taalo shan boqol oo muddo waa gartay
hadii firiya tusaaro wadada ugu dheer markii laga soo bilaabo xamarweyne marka la geeyo guurka 3 kilomitir ma dhammo sida taaska sax 3 kilomitir marka laga qaybiyo 30 qofood waxay noqonaya dad isku jeedo waa gartay kilomitirkii 10 qof ilaa ku soo aadayso haye halkii kilomitirna kun talaabo waaye sax 10 qofood ku talaabo istaagayaan 100 talaabana hal qofaa istaagayso sax magaalada muqdisho dhan waxaa ku filan 3 kun oo askari oo dalcada allahu akbar ma sha allah haye walaal adigu walaal ala min 3 boqol marka la siiyo aan ka dhexgalay ha aan ka dhexgalay ma adigu ma ciidanina soo marto ma ciidankaad ka tirsan jirta walaal niyo aniga hadda ma rabo inaan inta ka sheego waxa soo maray ma fahmaysaa haye waa gartay horu soo marka laakiin magaalada way naga dhaxaysaa horumarkeedana waxa anaga dibadda aan u joognaa inaan magaalada tagno waay wallahi inaan bay ku sheegin ma sha allah waa hormareed waa cabdicaziis waxaa soo raacda meesha maanta shirku ka dhacay oo ahayd meesha la yiraahdo gulxumey danwadaagaha miyay ahayd bisa danwadaagahan jeclahay ayagana iskurarna ku taalo maba ahanba inta shir ka dhaco qofkii samaysa inay dadbaada maba ahanba walaalkay aad iyo aad u mahadsan tahay aadi aad maadsan tahay fikirkaagana waxaan jeclaa insha Allah ta'ala inay saraakiisha ciidamada xoogga dalka iyo kuwa booliska iyo dhamaantood inay dhageysanayaan iyo nabad sugido insha Allah ta'ala ana 3000 ciidan ay aad sheegtay magaalada Muqdisho ay u qoondeyn doonaan amaankana ay sugi doonaan bidin Allah ta'ala waxaan siinaynaa fursada qofka ku xiga insha Allah ta'ala adiguna waad maadsan tahay walaalkay halo assalaamu alaykum alaykum assalaam raxmaan haye walaal magacaaga iyo meeshaad naga soo wacayso walaal ingiriiska ka soo wacaya Salma lay dhahaa haye ku soo dhawo barnaamijka waa ku dhawaa walaal dawladdu way cusub tahay intii hadda jirtayna waxa weeye waxay waday wax magacaabis iyo xil kala wareeg iyo xiliyadaas oo kale markay tahayna runtii way dhacaan weligeed way dhici jirteen maaragtay dhibaatooyinka amniga darada iyo khalkhalka oo nimankan xiliyadaas way ka faa'iideystaan aad iyo aad si ay shacabka u tusaan inay waxay yimid maaragta ee dhahaan waxba ma qabanayaan camal way sameeyaan mar kasta laakiin annagu haddaan shacabkii nahay waxaana laga rabaa cid kasta oo timaada inaan siino maaragtay niyad fiican oo ay wax ku qabtaan oon taageerno oo si aan dhibka ugu gudubno haddii kale midkii imaadaba haddaan dhahno kan ciddeenna maahan waa inaan maaragtay dhaliilo aan jirin aan soo sheegsheegno haddaan dhahno waxba ma isbedelayaan annagana waxa un mar walba dhib ku haysta waa annakii waxaan dhihi lahaa maaragtay moral fiican hala siiyo qofkii yimaadaba dadka meesha imaaday waa dad badan isbedel badan baa dhacay meel walbu ka dhacay marka dadkaas cusuboo badan oo imaaday ha helaan maaragtay taageero fiican ha naga helaan oo almiina xitaa dadkeenaan qurbaha jooga haddaynaan waxba ka geysan karin dalka aan ka dayno tashuushka iyo waxbaa fudud iyo waxbaa booday aan meel la jirin oo maaragtay aan xitaa aanaan tuurayn karin waxa fudud xitaa ma tuurayn karna xitaa waa iska un intaa maqlay waa la boodnay waxna ma sheegi karo oo hadda ninkii hore oo kale waxba uu ku cadeyn waa saasoo kale dad badan oo sidaasoo kale ahaa jira marka waxaan dhihi lahaa haddaanaan dalka waxba u qabanaynin aan iska aamusno aad iyo aad u baahsan tahay Salmo oo ka soo hadlaysa Ingiriiska walaashay fikirkaaga aad iyo aad u soo dhaweynaya in dawladda fursad la siiyo oo muxuu ahaa aan la degdegina runtii way wanaagsan tahay haddii eedo loo hayana eedo ceeb malahan oo dadku macsuumin iyo anbiya Ilaahay ma ahan waa dad bini aadam ah ha oo la cadeeyo la yiraa qofka ha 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 sax qofka dhali ma aragtay aan baareynin aayin u sheeg waxaad tiraahdaa mudane halkaas waxaasaa ka qalsan waxaas tooti ku dhe adigoo tusaaya inuu mas-uul kuu yahay oo waxna kuu hayo galee shaqada adigu kuu haya maalin walba waxayna dhahaan idinkaa idiin shaqaynaynaa ra-iisul wasaaraha khayr allah siiyo noo sheegaa
idinkaa idin shaqaynaynaana amra marka anagoo heli karnaba inaan wado fiican amarno oo si fiican hadalkeena u dhigno haddaan meeshaan waxaan jirin aan la soo taagnay cay wallahi waa laga fiican yahay dadkana waxaan dhihi lahaa waxaad moodaa meelahan barahan bulshada sida facebook oo kale waxaad moodaa dadka ma garanayo ma dadka inta soomaalida baa soo gasha mise dadka soomaalida ma garanayo aad ba dadkaad moodaa inay u liitaan baad moodaa waxaan dhihi lahaa dadka kor haysu qaadaan kalsooni fiicana naftooda ha siiyaan dad iyagu aradooda bistay kama liitaane naftooda kor ha u qaadaan baa leeyah oo hays aaminaan salva aad iyo aad u mahadsan tahay walaal fikirkaas aniguna waa kula qabaa runtii haddii dowladda la eedeynayaan ama qof mas-uula in la caddeeyo la yidhaa waxaasi waxaasoo cad oo anagu aan ogahay ama caddayntan u hayu ku khaldan yahay yacni jaarisna la siiyo dhanka kale oo la sugo oo muxuu ahaa soomaalidu waxay tiraahdaa geela gal ee garoorka keen waa deg deg leanno caana hadda lasoo lisa garoor ma noqonayaan in waqti la siiyo la dhigo biri iyo saa dambe iyo kadib bay caanuhu waxay qaataan magaca garoorka laakiin marka lasoo liso waa dhay marka waxaan leeyahay dowladdu weli waa dhay ha la gaaro ilaa ay ka noqoto garoorka waadna mahadsan tahay walaal insha allahu tacaala qofka kugu xiga ayaana waqti siinaynaa salma aad iyo aad u mahadsan tahay runtii waana fikir anigu aan qabo bal lamarka ku xaan qabanayna insha allah halo salaamu calaykum waalaykum salaam waraxmatullahi wabarakaatu magacaa ku bilaaw walaal iyo meeshaad ka soo hadlayso walaal waa ku talaa waxaa ku soo hadlaya waddanka norway okay haye magacaagana cusmaan maxamed cabdi cusmaan maxamed cabdi maasha allah haye cusmaan ku soo dhowo barnaamijka waa ku dhowaan nio aan horta nio reer muqdisho ninkaas wuu ka go-ay lambar kalaa soo galay halo asalaamu calaykum halo haye walaal xaggeed laga soo wacaysaa waa ku fiicanay barnaamij life aad ku jirtaa waa lagu dhegaysanayaa 200 qofooda hadda life ah oo ku dhegaysanaysa insha allahu tacaala bal barnaamijka hore u gal sideed u aragtaa yacni isbedeladii ka dhacay 24 saac ugu dambeeya magaalada muqdisho isbedelada waa isbedel oo farxadla waaye dowladda waxaan ugu hambalaynaynaa hooshay ku jiraan ilaanka u fudeeyo sax dadka waa iska taqaanaa dadku waa dad iskaqof waxba sheegaydaa qofna waxaaye dadkan hadalkooda labaraugu hambalaynaynaa guud iyo baraaro iyo barwaaqo iyo basharo aan bashareynaa anku hadal badmaa saaxiibkaygi hadda waa meeshaan ku arkay aad iyo aad u mahadsantaa walaalka insha allah ha israacdaan leenaha anaguna dee liyire kulley qaladku kuwa iska soo daba dhacayaan bal haddana qofkan kalaan ka qabanaynaa insha allah assalaamu calaykum alo assalaamu calaykum waalaykum salaam waraxmatullahi wabarakaatu walaal adigoo ku bilaabaya magacaaga iyo meesha aad joogto barnaamij kusoo dhowo insha allah waxaan joogaa dalka waddanka austria an joogaa magacii cabduqaadir aadana la yihahdaa mtaad haye horta dowladda horta waxaan micnaha aad iyo aad u socotaa hab nabaadiga ku socotaa ciidankii si nabaadiga u socdaan micnaha hab hore hore u socda ee ka muuqataa mtaad waa gartay marka waxaan anigii aan usaadin lahaa horta soomaalidii mediaha ka wada hadlaya micnaha dowladda kacdoonka ku kicinayaan waa inay micnaha xabnabaani usiiya ay dejiyaan dowladda ka wara sugaan siday u shaqeynayso inta waa fikir fiican walaal waan kula qabnaa anaguna oo aad iyo aad soomaalida horta hadda horumar u soconaa waayo qurbajoogtii way kuwadaatay qurbajoogtii ah waxay doonaysaa in ay waddankooda ay nidaam ay u dhisaan macnaha dadkii oo soomaalidii joogaan muwaadiniin ahaayn waa inay la qabsadaan la qabsadaan dadkii oo mas-uulda ay u dhiibeen waa inay la qabsadaan ina ka war sugaan waxay u keen doonaan mafahante ahay waa fikir fiican marka waxaad leedahay attacjiilu min ashaydaan u dhaha nabiga sala allahu calayhi wasalam uu ka maqaala sala allahu calayhi wasalam yacni degdegu shaydaanka xaggiisu ka ahaaday yacni cagta ha loo dhigo dowladda saasaad leedahay soo maaha aad iyo aad dowladda waan taageersanaa cadka cagta loo dhigo waa iyadaa soconayso waa micnaha waa inaan garab siinaa aan kala shaqeynaa amniga aan kala shaqeynaa dhanka shacabka
aan kala shaqeyno wasaaradaha horta aad iyo aan taageersanahay madaxweynaha aad iyo aan taageersanahay si naftigiisa iyo baraha bulshada la shaqeynayso aad iyo aad inagana aad iyo aad baan salaamayaa macalinka maasha allah walaalkii adigana waa ku salaamayna insha allahu tacala qofka kugu xiga fursada siinayna wicitaankaagana waad ku mahadsantahay barnaamijyadana insha allahu tacala waxaan rabaa horta inaan idiin sheego kuma ekaan doonaan caawa barnaamijyo insha allahu tacala isdaba joog ah oo muxuu ah dadka soomaaliyeed aan siinayno fursad ayaan qaban doonaa insha allah lambarka ku xiga gudbayna asalaamu calaykum haye walaal adigoo ku bilaabaya magacaaga iyo meesha aad joogto barnaamijka kusoo dhowow waxaan joogaa wadanka koonfur afrika haye magaalada kitson baan joogaa barnaamij waxa weeyaan dowladda wax kawadkeeda iyo waxaa laga hadlayaa la tahay iyo horumarka agaasa federaalka briso saxma ahay waxaan anagu hadda aad aan u saarayna yani aan diirada u saarayna maalmihii yani 24 saac ugu dambeeyay magaalada Muqdisho falal amni darro ayaa ka dhacay falalkaas amni darrana intooda badan waa laga jawaabay ama dhamaantood waa laga jawaaban dhihi karnaa oo muxuu ahaa waxaa la dilay rag al-shabaab ah waxaa la qabtay rag al-shabaab ah marka dambiyadu way dhaceen laakiin dawladdu waxay ku guuleysatay sida caalamka oo kale caasimadaha caalamka sida ka dhacdo kale dhibku markuu dhaco durbadiiba dambiyaha la soo qabto haye haday noqoto kooxaha maxalliga ah ee wasiirkaana waa ayagana waa la soconaa waxay sameynayaan dowladdu waxa ay tusaysaa wax dadka qotona ma aha caalamka hadda waa la hormaray oo wax walba waa dadaysada iyo unit waa soo arkaysa ma garad waa gartay daqada kooban gudahooda kugu soo gaaray sax dowladda federaalka dambiga shaqaynaysaa waxay la tahay inay ku tilaabsatay guryo aysan ku tilaabsan dowladdii hore ku horreyn sababtoo ah dowladdu waxay qabatay ishan xalay u dambeysay dad shacab la jiray oo madaxweynaha ka shaqeynaya umaleynaya waa soo qabtay dadkii ka dambeeyey maantana laba nin oo hobiya ku riday airport ayagana waa la kuushaan war ku hayno ama ku arkay nima garad waa la socdaa ha maamul goboleed dowladdu waxay kaloo qabatay maamul goboleedyadii iyo wayla shartay waxaa la isku afgartay in hal mowqif wax walba laga qaato oo dowladdu wax walba ay hogaamiso waxay kaloo dowladdu qabatay dadkii shacabka ahaa oo lagu jeedaarin jiray wajeer oo maxaa yidhahda handeli jiro la dhihi jiray qofkaan shabaab baa tahay isaan baa tahay oo lacagta badda laga qaadan jiray si toos ay waxay u tageen magaalada Nairobi maasha allah waa la soconaa iyadana dowladda waxaan u arkaa inay tahay dowlad ilaahay noo soo diray oo maxaa yidhahda aniga dadka soomaaliya ka jooga waxaan jooga dalka koonfur afrika kitton xaqiiqdiina marka siyaasada taadaasheeda aad fiirisid waxay la tahay inay tahay dowladdii lala shaqeyn lahaa oo maxaa la dhahaa magarad istaagi lahaa dadkuna waxay tahay wax haddaad u baahan tahay oo baahidaada waxaa lagu qaab nabadeed baa lagu raadsadaa oo maxaa la dhahaa caan lagu hormaray warbaahin baa jira wax walbaa jira in maaragtay tifyada laga caysano waxaan jirin iyo maaragtay waxyaala xun sheego iyo waxyaalahaas oo dhan oo sheeg sheego aniga ma taageersanin dowlad waa dowlad shaqeynayso ha lala shaqeeyo shacabka soomaaliya ha la shaqeeya maanta ciyaalkanii magabta ku xiran yihiin gudihii sharafta lahaa magabta baaska haysto maxaa layihahdaa tishlit bay ku xiran yihiin dhalinyarada soomaaliya meel walba dhibaataa ku haysata marka wadanaha koonfur afrika ku jirana bidiyo islamaan gogolaaya cid xuquuqdooda u doodana mara dadka chinaska oo maxaa layihahda eesha ka yimaaday haddii saas loo taabto hantidoodii oo dhabi lahaa la bixiyaa nafta qofkan waa la qeymeeyaa diyaaradaa loo diraa meesha qofkaa jeeraadkaa ku dhinta koonfur afrika qofka soomaaliga haddii sodon la bilo cid u doodaysa ma lahan waxaas waxaa keenaya waa dowlad la-aanta waxay la tahay dadka soomaaliya inaysan inay la shaqeeyaan dowladdooda inay taageeraan dowladdooda inay dowlad baa wax lagu helaayo ay dowladda dula istaagaan inaysan niman argagixisa iyo qabqablayaal iyo maxaa laa wodkood aysan taageerin taas baan ku dardaarmayaa shacabka soomaaliya aad iyo aada u mahadsan tahay walaalkay insha allahu tacala qofka kugu xiga ayaan fursada siinayna fikirkaagana waan soo dhaweynaynaa dowladduna waxaa xaqiiq ah haddaan indhaha laystirayn inay horumar wanaagsan iyadoo waqti kooban joogta ku tallaabsatay marka aad iyo aad u mahadsan tahay barnaamijyadana insha allahu tacala way sii socon doonaan waadna ka qayb qaadan doontaan qofka kugu xiga ayaan waqti siinaynaa insha allah insha allah hay walaalkay asalaamu calaykum wa calaykum assalaam waraxmatullaahi wabarakaatu
walaal adigoo ku bilaabaya magacaaga iyo meesha aad joogto, kusoo dhawow barnaamijka. Abwaan waa dhowahay, waxaa la yidhaha Falastiin Axmed Doore, waxaan kaala hadlayaa wadanka Nederland gobolka. Maasha Allah, Falastiin soo dhawow, soo dhawow Falastiin, soo dhawow, maasha Allah, soo dhawow. Dhowahay, waxaan u malaynayaa barnaamijku caawa inuu yahay, maxay horumar uu dawladdu gaadhay? Ahay, weliba waxaan aad maaragtay diiradda u saaraynay 24 saacadood ugu dambeeyay horumarro muuqda ayaa magaalada Muqdisho ka dhacay, oo muxuu ahaa dembiyo kala duwan ayaa dhacay, laakiin dhammaantood waa laga daba tegay, oo muxuu ahaa dembiilayaashii dadka laayay qaarna waa la toogtay, qaarna waa laga qabtay. Marka yacni shacabku bal sida ay u arkaan horumarka la gaaray ayaan maaragtay, iyo guud ahaan 7 kacashoo dowladda jirtaba yacni horusocodka ay samaysay ama horumarada la gaaray. Marka kusoo dhow barnaamijka, adigu saad u aragtaa guud ahaan 7 kacasho oo dowladdu jirto, waxa ay qabatay iyo waqtigeeda marka la isu miisaamo, teeba muxuu ahaa badan baad leedahay? Abwaan, horta ugu horeyn waa ku salaamahaya gaar ahaan adiga. Waxaan rabaa inaan salaamulahaliyo barnaamijka caawa aad hogaaminayso, aad barnaamij u qiimo badan oo marka runta loo hadlo qofka un soomaaliga oo dalaynahaya dalkiisa unbaa juhdi gelin kara. Maasha Allah, barnaamij maaha qof walba uu iska soo keensan karo ma aha. Markaan taas ka gudbo, 7 casho baan ka soo qaadanaya, dhacdada u dambeysa ka soo qaadi maayo, laakiin 7 casho la dowladdu jirtay baan rabaa inaan waxa ay dowladdaasu qabatay aan caawa u qeexa ummadda Soomaaliyeed meelay joogtaba. Maasha Allah, harugal. Waxa weeye 7 casho dowladdaasu ay jirtay wax ayna dhan ayna ka jawaabin maleh, hadday noqoto amnigii, hadday noqoto horumarkii dhaqaalaha, hadday noqoto maxaan kuu sheegaayay nabadayntii dalka gudihiisa ah, runtii dowladdaasu dhan walba way ka qayb qaadatay. Haba ugu dardarnaada hadda tan iyo 24 saacadood ee ugu dambeeyay oo toos ka toos dowladda u arkayso usoo qabanaysa ama juhdi ugu bixinaysa dadka argagixisada ah ee mataqaan ummadda Soomaaliyeed leynahay. Maasha Allah, saas waay, saas waay. Marka waxaan oran karnaa haddii run Ilaahay loo hadlahayo, dowladda tanu soomaalidu wax badan bay ku geed goosatay, ku meeraysatay, carada la wareegtay. Waxaan rabnaa dowlad annagu aan la nin, dowlad aan wadamada kaliska ka tirsanayn, dowlad aan duur wareeg ahayn. Maanta Soomaali way haysaa dowlad dantoodu ku shaqaynaysa oo ra-iisul wasaarihiisii hal hays uu ka dhigta war idinkuna hogaamiya oo na amra, oo madaxweynaheedii hal hays uu ka dhigtay ammaanadii aad noo dhiibateen waa idin xajinaynaa. Hadday Soomaali run sheegayso oo Ilaahay ka baqayso oo dowladnimo ay rabto, waxaan oran lahaa dowladdii la goobayay waa la haystaa, waa dowlad daacad ah, waa dowlad Soomaaliyeed, waa dowlad cid nagu haysatay, cid nagu qarqarka nooga taagan ayna jirinin. Marka ummadda Soomaaliyeeday kolley iyo kolley waad u jeedaan maantayso dowladdaan rabteen inaad haysataan, saad uga miran dhashan lahaydeen iyo saad u difaacan lahaydeen iyo saad u ilaalaysan lahayd ninkaa laydinka raba. Haddaan kaa dhexgalo Falastiin, haddaan kaa dhexgalo, waxaa jira dad Soomaaliyeed oo durbadiiba dowladda dhaliil ku bilaabay, sida hadda wiil isoo wacayay oo kale, dadkaasuna haddaad wareysato waxa weeyaan wax cad oo muxuu ahaa dowladdii maanta ay ku dhaliili karaan ma jiraan, oo waxaan iyo waxaan iyo waxaanay khaldeen iyagoon oranaynin haddana waxay ku leeyihiin dowladdani ma wanaagsana. Marka kuwaas maxaad oran lahayd, maxaad isleedahay ujeedadoodu way tahay? Wallaahi anigu horta bini-aadanku sidiisaba Ilaahayba ka xilbeeli karaan oran karaa, waa sax. Bini-aadan horta bini-aadan ma qancin karo, waa sax. Marka anigu waxaan isleeyahay dadkaas waa dad dana gaaran, maxaa yeelay dowladda haddaad adigu qof ahaan wax uga weydo, qof kaloo walaalkaaya unbay baahidiisii dabooshay iyo duruuftiisii ama amnigiisii difaacday ama caafimaadkiisii kontaroshay. Marka ma aha adigu dowladdu way kusoo gaari doontaa, dowladda dhaloo dhaqaaq ma noqon kara xaalkeedu. Marka waxaan arkaa arrintaas oo arrimaha mataqaanaye meel marka ahayn oo dee indhaha fara iska geliska suuragalan inay kamid tahay. Aniga laftirkay waa maqlaa 24 saac kuwa caytamahayo dowladda qabiil ahaanba u haysta oo qabiil ahaanba wax ugu sheegayo markay wax kala waayeen ee u haysta ee mataqaan qabiilka labada masuula dowladda ugu sarreeya ay ka dhasheen dhabarka ku dhegan. Marka haddan inaan qof aan qabiil ka dhalanayn iyo qof aan Ilaahay mataqaan qoyska keenayn ma jirto. Marka anu dadkaas waxaan dhihi lahaa waxa qurunka oo lagu meeraysanay ha ka baxaan baan dhihi lahaa. Ha ka baxaan, Soomaaliya dowlad ku filan bay haysataa, dowlad aan daris ka imaan bay haysataa,
dawladda iyagu rabeen bay haystaan 12 milyan oo soomaali ah isku habeen si u faystaysay. Qof walba waa ku qanacsan yahay, kii ka qadana waa soo gaaraysaa, kii waa ku helana waa kusii horumaraya. Ardadii baa jaamacadii dhiganaysa, boliiskii baa shaqaynaya, militarigii baa shaqaynaya, ganacsigii baa shaqaynaya, ammaankii dalkao dhan baa shaqaynaya. Marka waxaan leeyahay Soomaaliya ha guulaysato. Falastiin axmed dhoore, aad iyo aad u mahadsan tahay. Insha allahu tacaala waxaan fursada sii doonaa qofka kugu xiga, fikirkaaga wanaagsanna aad iyo aadan kaaga mahad celinaynaa. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatuh. Alaykum salaam. Lambarka kalan qabayna insha allah. Halo, asalaamu calaykum. Wa calaykum salaam. Magacaaga iyo meesha ka soo hadlaysa adigoo ku bilaabaya walaal? Waa yar dhalinyaro uu ka soo hadlayo dalka Austria, caasimadiisa Vienna. Haye, marka maasha allah dowladda waxay ku guuleysatay muddo kadib amnigii maxaydo la xalay mudanta. Laakiin magacaaga nooma sheegin, magacaaga bal noogu cidi. Magacaygu waa Cabdiraxmaan. Cabdiraxmaan, maasha allah. Haye, horowad Cabdiraxmaan, adka ayaa ka go'ay qof kala soo galay, marka isagan ka qabanayna. Halo, salaamu calaykum. Halo, salaamu calaykum. Wa calaykum salaam waraxmatullahi wabarakaatu. Kusoo dhawo walaal barnaamijka, magacaaga iyo meesha joogta adigoo ku bilaabay. Maasha allah, waxa jooga anigu wadanka Norway baan jooga. Haye, marka barnaamijka si toos ah ula socday waxa weeye horta anigu dalkii nin askariyan ahaan jiray, militariya. Haye, waxa weeye weligay aniga iyo intii aanu militariga ahayn sidii dowladda farmaajo aanu ugu farxnay, ugumaanaa farxin. Waa gartay sababtuna waxay tahay dowladdu sideedaba shacab bay ka dhisan tahay. Waa sax, dowladda farmaajo dowlad shacab bay ahayd, militariguna shacab kun buu ka yimiyada meel kale kama iman. Waan gartay, halka waa kala socday doorashada. Waxa weeye waa dabaaldegayna habeenkii, waxba taa kusii dheeraan maayo. Laakiin qodobka aad ka hadlaysay haddaan hoos ugu dhaadhaco, niyo waa la socdaa baraha bulshada inay jiraan dad dowladda dhaliilsan, dadkaana haddaan u dhaarno caarugu kulley iyo dad kale ila midkiiba wax miyir qaba uma aragno wixii dowladda dhaliilaya. Waa gartay. Midda labaad, ha la dhaliilo dowlad ma xuma, laakiin waa inaad aragti ku dhaliishaa suqma. Nimankan haddaad usii fiirsato baraha bulshada isticmaala, wixii wacay dhaliil ma aha, dhaliilcay way kala duwan yihiin. Waa runta. Marka waxaad leedahay yani haday dhaliili kartaa aragtina waad ku dhaliili kartaa, sax, laakiin wuxuu dacay weeye qabiil bay caayayaan, dad bay caayayaan, waxbay dirayaan. Wax 90 kii laga baxay oo Soomaali ku jirtay, oo dhibkeedii aragtay, oo xumaanteedii aragtay, oo meeshaynu gaadnay aragtay, wadamadii aynu yasi jirnay Ethiopia iyo Kenya iyo aynu waxaan kuuri ayna waxba u aqooninay maanta dad inuu hoos geeyey macnaha, haddana inagu sii wada inay weli ma garanaysaa inuu hoos geeyaa. Marka waxaad leedahay dadka hadda wax dhaliilaya waxa weeyaan dad dana gaarale oo muxuu ahaa yani ama qaab qabiil yani waxuu arka oo muxuu ahaa yani aragti rasmiya aan ka turjumayn iyo waxyaaba dowladdu ay ku khaldan tahay, sidaas waaye halkaagu soo maaha. Ha ha, macnaha waxay wax ku dhaliil, waxay wax ku caayayaan aragti maaha, waxay wax ku caayayaan waa laba mid. Waa in qofkani uu yahay qof shisheeye laaluush ka qaata oo waxa weeye ama waxaan laynaa websiteka lacag kaga samaynaya oo Soomaalidu waa darto cayda way iska jecesho, qabiil qabiil caayi hadday aragto meesha way kusii dhufanaysaa, qof qof caayi hadday aragto malaayiin baa daawanaya.
waan gartay marka waxay noqonaysaa inay personal interest oo dhaqaale ay ka helayaan ama website ka helaan ama qolo kale ha siiso ama muxuu ahaa inay shisheeyo soo adeegsadeen ba oo ayaduna waa personal interest kala shisheeyo qofka marka soo adeegsanayo dhaqaale u siiyo ama koo shisheeyo kulama dhalan ee ha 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 aadi aad dadka Facebook soo fariistan mid mid yar qabo mooyo waxa kala wada cilaashba wax mid yar qabo arbu ma arfay inta badan ay leef soo gala adiga iyo Cabdi Maalik Musaal Doon iyo dad sidaas mooyo iyo cawraale aadaniga mid mid nadiif mooyo intooda badan Soomaalida waxa Facebook soo gala waxaas in dadka wala cilaash ku jira walaal aadi aad baad u baahsan tahay fikirkaaga Saliimka insha Allah taala qofka kugu xigan waqtiga siinayna marka adiguna aadi aad u maasataa insha Allah taala hadda kadibna barnaamijyadeena waxa weeye waxa ka soo qayb gali kara doontana daliira salaam aleekum en walaal yar horta kulli way labarka kala wubno soo galay oo jaawu ku jira waxaan ka codsanaya in muxuu ahaay aad barnaamijka share gareysaan intina hadda ii jeedo insha Allah taala share ku dhufta intina share gareysay waxa share gareysay inta aan share gareen insha Allah ha si share gareeyo labarka ku xigan qabanay insha Allah السلام عليكم وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته ولا كسر دو برنامجك ادغو كبلاوي ماغاغا اي ميش اد جوجتو ماغا ايغو عبد الله حبوكر او جوغا دالك نين كان ميه عبد الرزاق محمد دله اسمان waa isagii barnaamij la faad ku jirtaa walaal ku soo dhawow fikirkaagana insha Allah ta'ala bal ka hadal hadii la yiraado oo ka go'ay lambar kala soo galay السلام عليكم وعليكم السلام ورحمه الله وبركاته اخيرا تليفون عادي ابو مستوعي ها وان اركي او ويلكي هورو او كوجيرا غواي ماداما اساغو او نغا سو وحي فبركا marka ku soo dhow barnaamijka barnaamij laifaad ku jirta barnaamijkuna waxa weeye yaani sidoo aragtaa horumarada dawladdu ay sameysay marka adigoo ku bilaabaya magacaaga iyo meesha aad joogto ku soo dhow barnaamijka walaal Amira waaye magacayga Amira Maxamed waxaan ka mid ahay barnaamijkaaga waxaan aad ugu faraxsanahay barnaamijka aawadid waxaan ka xumahay dhalinyaro yar yar oo Yurub jooga aan Yurub aan jooga Norway aan jooga ayagu Yurub joogo oo dareemayo dhibkana haysta lagu haysta qurbaha ani hooyo Soomaaliyeeda ahay caruur leh dareemi kara dhibka meeshan ku haysta hooyooyinka ilmahooda la qaadanayo dhibaato ku jira haddana buunbuuninaa u socda tumaayo ina xukuumadda cusub ee todobaadka ciishad dhalan dib u xumaato ee dhibaato afkood ay ku gaartay horta waxaan lahaa Allah naga qabto maalin walba kili fiirsadeen waa uu yah waagartaa dadka nolosheeda ma ku fikirin wax xun inaan sameeyo dadka qaar waxaan jiraa meeshii degihii ugu tagtaa ma ku ruux baxda haye xanaaq iga hayo Soomaalida ka gooda qaaq bizaas labada midna kilaaf ee midna hodan la jooga midna joogya ismo meeshan Belgium-ka haye allah naga qabto faatixada soomaalida oo marta ragas oo ilaahay naga qabto faatixada hal wa marta ku hadan la arkayna calan aga hadii la akan arabka hal laga jaro haye waxaan maqli jirnaa indhaha laga soo saari laakiin ku arabka hal laga gooyo hadii la qabto waa gasta dibka u noqdo ku kan labaad la bugaad ina dawladda maanta ka shirka ay ka shifeen ummada ku warba inay dibaateeyaan hal dilo hal jiido hal dandalo na calan ku taal ay imeesha ka imaadeen ba wadinkeenu nabadan tabnaa aniga Amir aad iyo maasanta insha Allah taala wa kaaga mahad celinayna barnaamijka ka soo qayb galkaaga aad ka soo qayb gashay iyo fikirkaaga saliimka ayay dadka muqdisho degan waxaan leeyahay Allah yakhliikum walaal yaal in wadinkeenu hagaag aadartiin hooyada anjeerada dubanaysa kan maqaayada jooga kan hilib laha warbliis hadaa wax aragtin xukuumadda xariir la sameeyay degdeg lambarada ha loo fududeeyo dadka lambarada bilaash oo haday taabtaan inay meesha amiiro waad mahadsan tahay waxaan filayaa in shacabka muqdishona ku dhageysanayaan ama ku daawanayaan madaxda qarabkuna ay ku maqlayaan oo dadka loo fududeyn doono meelihii ay ku soo hagaajin lahaayeen hadday arkaan yacni dhibaatooyin dhacaya ama dambiyo la geli rabo meesha ay kala hadli lahaayeen ciidamada qaranka aad iyo aad mahadsan tahay qofka kugu xiga ayaan fursad siinayna mar labaadna waa kaaga mahad celinayna ka soo qabgalkaaga barnaamijka dhalinyaro badan oo adigoo kala rabna oo wacyigelinta wado oo kuwan ka cod badan oo ka cod waaweyn baarakallaahu uu wado lacagta ku raadsanaya dhibkeen iyo qurbo ina uu sii fadhino baraf cunno aad iyo aad mahadsanta Amira insha Allah assalaamu calaykum bye bye ba telefoonku iska daba dhacaya insha Allah bal waxaan hadana ka qabanaynaa qofkan
هلا السلام عليكم وأول كيو سؤال لابتان فيليا نعم هي تلفن توصل سؤال قال يقول على مركا وكاد جري ما دام أدوك كسر هذه سي على دا فبركة مركا هل كاس كسي ود برنامج لايفات كجتا لا بقول قفاك وداون يسا موضوع أنا كل شان شد وساري هو أركتي مركا فكر كذا سودة إن شاء الله فكر كيجا ما هكذي عبد الرساق محا عبد الله وحاويا فكر كيجو هاتو كو وحال اللي دمقت هاي السمارة ده فات مرة لبعض بقول كاسك جو أي أو تلفن كتوس تلفن كقدر كقارب حيوس أو عيان سي توس أمر قبل قف كان هذا رك قوي إن شاء الله السلام عليكم وعليكم السلام ورحمة الله تعالى وبركاته ولا الكسر ده برنامج كا أديك ومجا عاجي يمشى أجوكتك باللابي إن شاء الله ولا مجا أي واحد هذا كافي واحد جوا وطن كان سويسرلاند كرهان مجا فوريك وان قرتي برامش كده وكده وهاي وأنا كم عصمت هاي اتصال كبير يعني صحيح كي برامش كده أبوه دواعي جدا يبلش هذا اختين كأبوه يخيل يسوي له حق مارك أمريكا يقولي أنا ودن كده استوى وأرين مهمة ودن كده دوسن أمان لهاي إنه وحوي حالة ودن كهر جل كتعمل جسته قاعدت سكاس برامش كي ما أنت دعي إذا ما الأمريكا أي سمين هذا نغفر حسنا هاي وأنا أرين مارك حقيقة شعبك هذا أسوة ودوين وأنا أرين مهم محايا المالي وأيضا وطن كله وده جوغو وطن كدولة كالسنة هاي عندما أن جوغان عندما قرن أو جوغو بوري سادين عندما كحوق قدرك هادين إذا أنت ورديق لي مدحتويا أنت اللي سوق تاجي ورديق لي أو كم إذا دك ما هان مدح في لوجود إذا هذا لا يتكبح سيد إذا ما فرن جوغ الله تعالى ما أن السوق قرن كرن أصل أرين تسوحان ديلها وأرين ترى سنان هذا كورا أرين ما هنوع عصا أنت دور جد عين سد قبل الصعطة أيه هو حير ورنبي هو محب برنامج كحلوة قبوله هيه هذا الكي هذا جواد أمريكا وجدا بس أنا وفي تحرى عائلة هو إن عنها شعب وعائلة شقيان تلاف كان أي وعن عائلة هاي أرين تسمع دعية كسر على وحى وأنت محب حلوة قبوله أمريكا سواها لشعبك وأبقى ياه عيدا كأوعه أيوك بقى يا محايا هذي عيلا كأي قلت لك الآن إني قطان قف هو بيرد أنا ما تفعل ذي مسوا قبوا يعني مركي رنت لقها بديك ماذا ورديك لي مركي ما تفعل جرد إذا ما هن قف حافظ لم لقول له أنت ما تفعل لقول لي إن شخص جات للسوق قبوا أما لا قوة إذا ما هن مركي وعوي بخدو حاجة تأمدنا على الدولة أما إني دتك كبقى يعني دتك وحسمين وادت إنه كده حجرنا الشباب كوطن كقربيه dadku ku dhex jira niman cirka kasoo dagay mahanno wa sax aan anoo marka talaaha waxaan soo jeedi lahaa gabadhii warka hadda ugu dambeeyda ma sha Allah fikirkeedu wanaagsan yahay dad badan oo ku horeeyayba in dawladdu ay hesho lambar aan qarsoonayn oo central ah ee shacabku ay wada garaaci karaan sida lambaradan not roof kale yidhaahdo maarka wadan walba uu leeyahay sida dambaniska booliska iyo sida aan la socon aan balaasto kale isku xiran sax شخصي قاسي صوعة مجي عيسى يماشى وجوغا الشاغنة هادي واح جاران إن سيئي وعدات الدولدو إن معناها باخرين تشعب كمان تهيتوحا آيتاي منك آدواء عيسى مع عبدالرساق كبير نسكوها لينك تامسيء سمها ليكتت وصح وإن شعبك وإن عيدك إيا شعبك يعني وإن دولدو أي سامي سامك وراء عيدا لأميني كرا ونكا سلقة جوغا لأميني كرا ومعوها كان دقبضة جوغا لأميني كرا وسراكيشو لأميني كرا يعني حتى وحكا الرئي ما لدو إذن وان كهالي برهامش كاك إنا كاكا لقويا مرهب لكن ما لدو إذن كهالي أو واحا جرتا يعني نين كي بدا قربها أو محوها أني إيغشي كي نين وين أو على شبابك وار كي مساجد كدبنا داتك ويديي محوها ورنكا لما دو شاكتان دولد دي لوغشي كي هبل أو يقانو لنتاي إنو سبب صدي نين أو سوا شاكي أو سرقال كي أو كورقلي إن نين كي هبل هاي على شبابها أكتيس أو سوا دقي oo sheegay in kaan sidaa lagu dilay marka waxa leedahay marka hore hadda wixii ka horeeyay waxa jiray ciidamo laftirkoodu la shaqeynayay al-shabaabka marka waa in la helo ciidamo nadiif ah oo ka madax banaan la shaqeynta al-shabaab fikirkaagu waa taas oo ma walaal wakaas wakaas iyo shacabku inuu ku kalsooni qabo ciidankooda maxay leh marka inta ku soo waco adigoo taliya ciidana ama haysta degmada
wacidda aan ku soo wac meeshaan ku mutaysalahaa in micnaha maanta si gaara la ii ixtiraamo abaalmarinyaana ku helin bareemiga yaana ku helin ammaankeega la sugo in dowladda aan soo wacay aan dhibaato kala kulm ama laga yaaba in la iwaayaba daad waxay keenaysaa micnaha qof dambe inuusan hadlin yaa dila waxaan lama yaqaan qofka isagoo arkaaya inuusan waxba ka dhihina keenaysa waana marxaladda maanta waddanka taagan caasimadii oo la ogyahay inta ciidan ee jooga maanta ciidanka iyo shacbiga inay siman yihiinaad moodaa haddana dambiyadiiyaa dhacaya dambiyadiinaa dhacaya wax walbana waa ay socdaan qof walbana waxa way isagoo u jeedo ayuusan waxba ka dhahayn insha allahu tacaala walaal waxaan rajaynayaa dowladda federaalka soomaaliya madaxda ugu sarreysa iyo saraakiishuba inay codkaaga u gaari doonan haddii alla yidhaahdo ayna aad iyo aad uga taxadiri doonaan in wixii hore u dhici jiro kale ay dhacaan oo ciidamada muxuu ahaa laftirkooda dad la shaqaynaya nimankaas day jiraan la ogaan doono shacabkuna maantaba waxaan maqlay inay fududeeyeen iyagu muxuu ahaa in nimanka hoobiyaha ridaya lasoo qabto shacabkuna waxaan rajaynaya inay ku dhiiran doonaan inay sheegaan dembiilayaasha sababtoo ah qofkani haddaad adigu maanta deyso waxa weeyaan berri 200 qofood oo soomaaliya ayuu dilayaa marka waxa weeyaan shacabkana fariimaheenna way maqlaan oo adigana way ku dhegeysanayaan dowladdana way dhegeysanaysaa insha allahu tacaala waan kaaga mahad celinaynaa kasoo qab galkaaga barnaamijka waxaanu u gudbaynaa qofka ku xiga asalaamu calaykum haye walaal adigoo ku bilaabaya magacaaga iyo meesha aad kasoo hadlaysid kusoo dhow barnaamijka magacayga gabar soomaaliyeed baan ahay waddankan yurub waa kula joogaa markaansiy saaxiibadaadana waan kamid ahay facebooka haye marka fikirkaygana waxa weeye fikradaas dadku soo jeedinayaan fikra aada wada qurux badan weeyaan waana farx waana dadka soomaaliyeed dadada aada u caqli badan oo aada u maskax badan oo wax walba u jeeda waay laakiin ma garanaya caqabadaha haysta caqabadahana ilaahay baa naga saaraya waana inaan xargaha goosano oo aan iska saarno waxa kan waxay yihiin meesha an waxaa aaminsanahay nin al-shabaaba sheegaysaaye dhurwaa inanta soomaaliya kudhex noolaan karin muqdisho aad u ka hadlaysaa iyo inta u dhadhowo soomaalidu dad hadla waaye dad waxa weeye haystaan elektroniga oo dhan ee telefonada baa shaqaynaaya wax kasta waa la ogaan karaa laakiin aamin darro xoog badan baa jirta marka aamin darradaas waa inay dowladdu meesha ka saarto shacabkuna ay iska saaran iyagana talabaad aan ku darsanayaa waxay tahay dowladdu waxay ka hadashay inay musuqmaasuq joojinayso tii horena waa ka hadli jirtay laakiin ana waxaan aaminsanahay musuqmaasuqa ugu weyn ba ilaa hadda jira markii loo fiiriyo qaabka al-shabaab loo wajahayo loola dagaalamayo nimanka al-shabaab caruurtan yaryarkaahi ma dhamaanayaan inta qof soomaaliya taagan yahay ilmo soomaaliya waa soogayaan kuwa hadda la laayay kuwa hor laa koraya wiilashan yaryarka yaa qarashka soo siiya yaa hubkiya fikirka usoo dhiida yaa ka dambeeya koo waa in bohosha lasoo dumiyaa balse hadday dowladdu run sheegayso madaxda al-shabaab meelahay joogaan way yaqaanaan waa inay soo qabqabtaan ama laayaan markaas caruurta yararka ayagaaba isku kala dhimaan waa ogtahay wax maxaan ku dhahaa intaasoo qabqableyaana soomaaliya soo martay intaasoo urufay kala duwana isla marta nin walba markii madaxdii ay kaskasi kala tageen iyagoo caruuraha yararkaa ka waaweyn soo ani waxaan aaminsanahay dowladda hadday run sheegayso nimanka madaxda waa in la fisira ee buhlaha ay ku jiraan laga soo fogaa walaal aad iyo aadaad u mahadsan tahay fikirkaaguna waa fikir wanaagsan runtiina intaas waxaan ku dari lahaa anigu in muxuu ahaa nimankan aan xabadda keliya lagula dagaalamin because hadalkaaga waxaa ku jirtay inaanay dhammaanayn wiilasha yaryarka oo maalin kasta bam lagu soo xiri kara laakiin waxa ugu muhiimsan oo nimankaas dagaalka lagula geli kara oo anigu naftirkooga aan qabo waxay tahay fikirka in lala diriro oo loo sheego yacni fikirkani xagjirnimada ah ee khawaarijnimada ah inuu yahay fikir aan diinta islaamka wax raada kulahayn marka halkaas waxaad mooddaa xoogaa doorka culummada soomaaliyeed inuu ka maqan yahay bulshadana waxa weeyaan wacyigelin badan in la siiyo ayaan qabaa layskuna dayo mas madaxaa laga dilaayo kuwa waaweyn meelaha ay joogaan insha allahu tacaala in la beegsado oo wiilashan yararkaa soo diray aad iyo aad u mahadsan tahay walaal waxaan aaminsanahay hadda atam ninka yihaahdo soomaalida dhalinyaradeedii qabta meel baa lagu hayaa kuwii kale meel baa lagu hayaa dhalinyaradana markii la hela waa la gowracaya waa la dilaa waa la toogana waxaasan cadaalad ma aha ilmaha yararkaa fikirkaa laga bedeli karaa wax kale loo sheegi karaa horta kow madaxda hadalka qabto intaas waay waana yaryihiin afar xab saban xaba ma umalayna inay leeyihiin soomaaliya o dhanna waa la isku gurman karaa waa la isku sheegi karaa waa la soo qaban karaa
لكن الشعب في الدولة وين عدالة بقوة الشقية وإتآمنا أنت صاحب قانكم نحن أدي آه ما سنتي ولا شيء إن شاء الله تعالى أقفك كل حاجة أيام فرصة الصينية وأنا كاجم هاد علني يا سواقي بقلك برنامج كاك سواقي بقشي ما سنتي نصر إن ولا ليال لمبر كلا كجرا محمد كل أنا صوحي قفي قرن طاي هلا السلام عليكم وعليكم السلام ورحمة الله. أيه ولا حاجات. أهلاً وسهلاً معايا. أيه حاجات كسؤال لي سؤال. ترى محمد عبدي. محمد ها مقع محمد ويصاب حي. أيه هروت. ها ما يعني أرتي ما أنت تقول به هاد وشي ما أنت دعي والله أدي أدب أنا وفر أحسن أي. برمش كان كيف قال أنا أنت هصومر بان متقن كسر علي. لأنه وفر حد ما أنت أنا أركي إن إذا ما دي سومالي أو متقارن سو قبتين قلنا يمكن اللي بديت كو شعب كسومالي تكون قرعة وهو بيها إن هذا الشعب كودير هنذان إن الشيعان قلنا يمكن اللي بديت كا طلبنا إنك سرقالك من تحت ويدا رجع دلادنا الله سو قبتي والله هو فرمر سومالي متقارن شعب كسومالي يد إيجارين عقرب ما شاء الله لما تن وسلوين الشعب كرو سلوين مركا هذه إجرا واحد طلا يوم حقها هي تصالة وتصير السلاكيش إذا ماذا يوم راح تقرر كم إن شاء الله تعالى بالهروس ليوت أنا هدان هرت يعني تصالة هان أنك هالله تصالة عن دردة وتصيرني هدان يراد وحي لتهاي إن هرت يال كذا يراد سو هذا متقنا حافظها إن متقنا الهول قليو لأن أسقري لقى يعني مثلاً أما بيدا ولا كنا بس ما يكتر لقى سو بدلي أو دقمل لقى يعني لأن ضد في مكلا يقانه صح وإن دقمل والبابا وإن قسم يا عيال داري لبعتن جرة لقلبي اللي جرى هذاني هو وحي إن بديت كاد أربعة إذا كان لأن كبد إذا كان ملاه جدي ماذا فديستان إذا كان ملاه جحود الوعاء وفديستان ده ولا إنها تصوش شيطان قل يمكن بديت كا لأن عيالك ودي يقانن وصح ayaa ka marka hadda tirada laakin askari kaaranka yimidaad keento dayni la madayni askari ka baxay geysan kareysa xamarweyn ma yaqaan ciyaalka xaafad iyo meesho degan yahay ma kale yaqaan xaafada xataa ma kale yaqaan marka waxaad leedahay fikirkaagu wuxuu yahay dadka deegaanka inta badan maxuu ahaay hal qarameeyo ciidamaha laga dhigo maxuu ahaay dharcad laga dhigo si ay yaani u fududaato in aan dadku isugu dhex dhuuban fikirkaagu waa sidaas oo ma aha wallahi waa fikirka meeshaan u socdo iyo madaxana waa halka adi aad maatantay maxamed waana kaaga mahad celinina ka soo qayb galka barnaamijka aad ka soo qayb gashay insha Allah taala qofka kugu xiga ayaana fursad si doona adiga iyo taageerashaan aad baan idin salaamayaa walaal assalamu alaykum en walaalayaal waxaan insha Allah taala fursad siinayna qof kale oo asaguna hadda telefoonka soo galaya waxaan idin ka codsanayaa marka la jeer gareysa insha Allah taala si daawadayaashu ay noogu bataan oo dad fikrada badan ee umadu ay yacni u wadaagto dalilado halo assalamu alaykum wa alaykum assalam rahmatullah walaal magacaaga iyo meesha aad ka soo hadlaysaa adigoo ku bilaabay insha Allah ku soo dhow barnaamijka magacaygu ay wasuulin jumuur haye barnaamijkan fikrkayga hadda ku dhacsan dowladda cusub wafad ha wad walaal horowad fikirkaaga insha Allah taala fikirkayga hadaan ku darsado wallahi waxaan aaminsanahay horta Soomaalidu ma jecel runta ma jecel ma fahan haye wallahi waxaan aaminsanahay hadda intaas ciidan amni Soomaali la keenay amni Soomaali ciidan kiiba la qalabaynaya een daawadahaas uu ka go'ay ee maxuu ahaa inuu ku soo celin doono iyo ma ogi ee haye bal qofkan kala ka qabalna insha Allah halo assalamu alaykum wa alaykum assalam wa walaal ku soo dhawow barnaamijka adigoo ku bilaabaya magacaaga iyo meesha aad ka soo hadlaysid magacaygu waa Cidina Marda waan gartay haye walaal wad horowad halay ha telefoon kala ana garaacay walaal horowad insha Allah okay door baadada waxa la yahay waxa hadii ay wax waa inay ka دورة مالوة الوقت الدين كالوقت
ولا القط كاكاحن وحن جعلها هنا انت جرتيد اد مركه لو كسو عليسيد ان شاء الله تعالى ان قفكه كوغو خغره فرصه دسينو. الو السلام عليكم. الو السلام عليكم. عليكم السلام ورحمه الله. ما طلع waa lagu maqlaayo ku soo dhow barnaamijka walaal magacaaga iyo meesha joogtaad go ku bilaabay insha Allah. waa dhow walaal, waxaan ka soo hadlayaa Denmark. haye hal qodob baan anigu ku darsanayaa Cabdirasaaq. haye qodobkaasi waxa weeye asxaabtan ku daawanaysa hadda ilaa 200 oo dhantay. marka waxaa ka codsan lahaa dadka facebook wax ka caaya sida daahir cala sooye maxamed carab inay laydka kala noqdaan si soomaalida wax wax caayaba loo waayo dad nadiifa ay usoo helaan. taas waxaad ka codsanaysaa daawadayaasha aniga i daawanaya ayay kulli way ku maqlaan dad badan oo kalena way kusii maqli doonaan insha allah. waxaan san rabaa bal fikirkaagu waxa uu yahay okay adiga intaas ay kaaga egtahay wax kale soomaalida kama khaldana way saxan tahay 100% hadda toodihii waa la qaaday qabiiladu waxay tahay waa la fahmay nabaddu waxay tahay waa la gartay keliya dadka qabiilada caaya ee isku darkooda in laygta lagala noqdo dadkaas ciddaa wata markay waayaan iyaga iska soo hanuunaya. aad iyo aad baad mahadsantahay fikirkaagana waan soo dhaweynayna insha allahu tacaala bulshaduna way ku maqlaysaa qofka kugu xiga ayaana fursad siinaa insha allah. الو السلام عليكم. عليكم السلام. هي واد كو جيرتي تلف كاسا كا جري بانو ملين. تلف كا جير. هي خلقاس كسي ود مركه ان شاء الله. انا فكرت كي واحد صار لنا مقاله كنا كفا اسوا. هي مقاله محمد عطما لنا ابو انا واحد تلجه ودرتنا صومالي مثل كان قطه اسمه قشط شراب. midan baddu midan baddu qabaanada qabiilkan ugu yar qabiilkan ee saar ee bilow kan ah wax nabad loo dhalo isma bala waan gartay ma fahmi qofka ma fikradiis u tiibana ma tacuula qabiilkan aad ma tacuula jagalo dib ma tin hadda waalka loo dhiginta ku taxdid walaalka ma tacuula jagalo dalu dib ma dhalo waa maasi walaalka ilaa xuquuq siyaasi jagalada wado sax marka dadada aadan qolad ku dhaxa wado qabiilka soo jeeda dad ku soo jeeda marka waxaad leedahay fikirka ku salaysan ee diidmada ku salaysan ee xagga qabyaalada muxuu ahaa ha la joojiyo qofka meesha la geeyo ama muxuu ahaa shacabku ay doortaan waxqabadkiisa lagu qiimeeyo fikirkaaga sidaasaan u gartay. haa qofka meesha la geeyo maanta xasan kayr maanta meeshuu joogo la geeyo maanta dad badan oo ku faraxsan anaga idil baa ku faraxsan waan gartay. marka ma aha meesha inta la geymaha murasada maanta laga dhigo ra-iisul wasaare murasada wasiir laga dhiga baraxana wasiir laga dhiga xartaa wasiir laga dhiga abgaal wasiir laga dhiga waxaas ma fiicno ninka laga dhiga waa soomaaliya soomaaliya aad iyo aad umahadsantaha waxay ila tahay inuuna jirin nin kastoo soomaaliyeed oo maanta kursiga madaxweynaha ama ra-iisul wasaaraha ama wasiir noqdaa inuuna noqon doonin nin ciidda ka dhashay oo noqon doono nin ka dhashay qolo ka mida soomaali oo soomaalida iska qabaa'ila. laakiin fikirkaaga anigu shaqsiya waan soo dhaweynayaa sababtoo ah waxaan aaminsanahay shaqsiga in lagu qiimeeyo waxa isagu uu yahay iyo waxqabadkiisa laakiin aan kow laga fiirin maxuu ahay horta yuu yahay. aad iyo aad mahadsantahay qofka kugu xiga fursad siinayna walaal. halo asalaamu calaykum. wacalaykum asalaam waraxmatullahi wabarakaatu. nuur daayirka la hadlahaya Mombasa. aye aad aan waxaan qabo intii wadaadada inay halkaa ka maqata wadaadada ay ciilaamiyaan jihaad lagu jihaadayo al-shabaab. allahu akbar. haye kaalinta wadaadada waanu ka liidanaa dhalinyarada iyo shacabka muqdisho ku nool waa in la kiciyo kacdoon shacab la sameeyo wadaadadana ay ciilaamiyaan in gacan iyo bir iyo ul waxa la heli karaba lagala hortago. waa gartay nabadda tan keliya ay ku imaan kartaa waa taas. anu waxaan qabo wadaadadan aan maalin walbaba ka hadlayo waxaan loo joogin waa inay ka hadlaan waxa loo joogo dhiigga xaqdarada iyo 247
muqdisho kaliya lagu daadiyo waa inay ka hadlaan culimada Soomaaliyeed u istaagaan ay ilaamiyaan jihaadka dhana Al-Shabaab. Anigu ra'yigaygu waa taas. Waxaan ka liidanaa dhanka wadaadada, waxaan loo jeedin bay maalin walba halkaa u soo istaagaan, xaqiiqda wax bay ka hadlaan, indhaha furaan kuna jihaadaan Al-Shabaab. Anigu ra'yigaygu waa taas. Marka waxaad leedahay culimadu doorkooda ayaa doorkoodii ayaa meesha ka maqan ee doorkooda ha qaataan oo masaajidaha ka istaagaan oo shacabka culimada waa inay shacabka kiciyaan, waa in kacdoon ka dhana Al-Shabaab Muqdisho uu ka dhaco. Waa gartay shacabka rabitaankooda ee dowlad ku dhisantaa. Madaxweyne Cabdullaahi Farmaajo xafidahullah markii la doortay waa tii shacabka kaceen. Waa in shacabka saa loo jihaad geliyo, loola dagaalamo, meel walba ay galaan laga soo bixiyo, dhiigga Islaamka maalin walba daadinayaan. Waa in hortooda iyagana la dhigaayo, la daadshaa, mana qaba mayd Al-Shabaab in la duugo meesha, inuu halkaa ku balolo yaan qaba aniga. Mid allaaliyo midkii la qabta dadka hortooda siday u galaan in loo galo yaan qaba anigu. Aad iyo aad aad mahadsan tahay. Ilaahay wuxuu qabaa mar allaaliyo markii sidaa loo galo inay hawsha soo fududaanayso. Waa inay shacabka ciidanka iyo wadaadada umadda isku xirmaan. Waa in kacdoon Muqdisho uu ka dhaco. Haddii kale 24 saacadood baa dhiigga ummadda Soomaaliyeed subax walba lagu quraacanhayaa. Walaal, aad iyo aad u mahadsantahay. Insha allahu tacaala dadku way badan yihiin, taleefankuna aad buu u buuxaa, bal waxaan salaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Walaal, waan ka maqan yahay. Halo, salaamu calaykum. Calaykum salaam. Waa yarkii wax ka warqagoay ma garan. Haye, ku soo dhawo barnaamijka. Taleefannada aad u badan awgood waxa weeyaan, horta haddii qof taleefanka toos u soo waco, taleefanka simkaarka ku jira, runtii haddii qof uu si toos u soo waco waxaa baxaya kii ku jiray fiberka ama WhatsAppka. Marka ku soo dhawo walaal, insha allahu tacaala. In taleefan kale kusoo galaan laga yaabaay, bal soo koob daliira. Aad baan ugu dhowahay. Waxaan usoo koobaya hal point baan ka hadlaya. Pointkan ka hadlaya waxa weeye, waxaa la leeyahay dowladdan cusub adduunaha ku rayay qaab noocee ah aysan ku fashilmi karan oo ay ku soconayso barnaamijka. Meesha waxa yaalla, marka hore inaan ka hadallaa fiican, meesha waxa yaalla qabiil baa yaalla, ma fahmi. Haye, dad badan inay la yaabaan baa laga yaabaa. Meer baa kuusoo qaadaya intaan wasiirada ee aan la magacaabin weliba waxay wax dhegeysanaya odayle. Annaga waxaa nala yidhaahdaa buu yidhi, beesha ciise aan nala yidhaahdaa, lix baan waxaan ku leenahay buu yidhi aqalka sare, sideedna xagga hoosaan ku leenaa. Wasiir dowladeed nala siiyeyna kama istaahilno, ma fahmi. Marka Soomaalida meelahan oo kale publica iyo marka laisugu yimaado waa wada muwaadiniin, laakiin dadka danta iyo dalka adduunaha ku rooyahay waxaan wadi kara waa dad Soomaaliyeed baa dhisi kara, moogtahay oo iyagu dantooda iyaga yaqaanoo dhisan kara. Haye, qabiilkiibaa wuxuu ka weynyahay qaranka ka weyn. Inta uu qaranku kormarayana wallaahi iswear ma aaminsani Soomaali baa dhismaysa. Marka waxaad leedahay qabiilkaha laga xoroobo oo qarannimaha loo soo jeesto oo qofka meesha muxuu ahaa shacabku, qofka shacabku doortaan ama baarlamaanku doorto ama muxuu ahaa madaxweynuhu soo doorto ama ra-iisul wasaaruhu soo doortayaan lagu qiimeyn, horta yuu yahay muxuu ahaa ha la fiiriyo CV-giisa muxuu soo qabtay, waa shaqsi nuuce ah qofkan hebel hebela. Saxwey, qabiilka hal mid baa lagaga xoroobi karaa, kuu sheegay hal mid baa lagaga xoroobi karaa. Haye, waa horta qabiilka meesha waxa qabiilka uu siyaasadda hadda ugu sii milmay waxaa kowka oday dhaqameedkiibaa xisaabti ka qaldanta, oday dhaqameedkiibaa siyaasaddii dhex taagan. Ha, marka waxaad leedahay oday dhaqameedkuna ha ka dhex baxaano siyaasadda. Oday dhaqameed iyo bidaarle qabqableh intay ku jiraan siyaasadda Soomaaliya wallaahi dhismi mayso, Soomaali dhismi mayso. Waayo dhalinyartii yaryarayd oday dhaqameedkiibaa iyo qashin ku shubaya iyo odaygan qabqableha. Dadkan meesha ku jira kuwa hadda comment waxay soo qorayeen qabiilkaa ka hadlaya muxuu ahaayo aday runtaan isku sheegna Soomaali baa nahay, waxaan beenta idina ka daayay. Hadho marka xagga laga laabtan in hebel baa anaa laandheera waxaa ma jidho aan qaranka u kaalayno qabiilka ka kaalay. Aad iyo aad baad mahadsantaa walaalka, insha allahu tacaala waxaan maaragtay fursada sii doonaa qofka kugu xigta fikirkaaga waan soo dhaweynaa insha allah. Asalaamu calaykum. Waalaikum salaam waraxmatullahi wabarakaatu. Kusoo dhawo barnaamijka walaal, adigoo ku bilaabaya magacaaga iyo meesha aad joogto. Magacaygu waa Cabdirasaaq. Runtii aadan kaaga mahadcelinaa sida quruxda badan ee barnaamijka aad u daadihinayso. Cabdirasaaq, xagee joogtaa? Waxaan kala soo hadlayaa waddanka Norway. Haye, runtii niyow wiilkiigi hore arrinta uu ka dhawaajinayay ee ahaaday ahay taleefanka kala soo galay uu ka go'ay
السلام عليكم. وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته. ولا الكسر دو برامجك أدقوا كوب اللابي مقا عاقي إماشا جوكتو. ولا الوحان كاب صواعي سودان مقا عيقونا وعبد القادر. هيا مركا ولا الان أنو صومالي دا تلان سينة يا وحوي كل جان هدان وذي سياسيين إيو مقرانة سياسة عن كهذا المحط يعني وحوي باش وتروري حساب أقرأ واقرثي مركا وحا أرلها شعر كدنيهي نكاشا قريستا ودن كي مريستا وذي سياسة مقرانة accountability لحساب تم إيو مقرانة سياسة وسيانا وحوي دولتو يدو حكا ماركتاي لحساب تمتو ان دو شعب كانوا حلوا غبان يعني دو ملاحظه ولا حساب تمام هو لكن هذه مرول بمدخلي بيت كدلعيهو او مقرن سام مدخلي لا اسكا عايو عمر هاغاغيان مقرن كون غرتي marka waxaan ku tarin lahaa anigu wixii siyaasad ah haloo daayo prime minister ka iyo madaxweynaha iyo dhamaan siyaasiyiinta haloo daayo ana la xisaab hey marka marka waxa weeyaan in la is dhaleeceeyo oo war baxtiyo meelaha aan la taagnaano oo flight intaan soo galno waxaan macnaheeda inaan ka hadalno waa laga fiican yahay magarad ee aad iyo aad u mahadsantahay walaalka insha Allah taala ee qofka kugu xiga ayaan fursada si doona hadii aan leeyahay halo assalamu alaykum walaal ku soo dhow barnaamijka adigoo ku bilaabaya magacaaga iyo meesha aad joogto يعني واحد جيدينيسا يعني علماء الصوماليات اياد واحد جيدينيسا اني كهدلان انتي برامجها كله او مخو هي ان اد اسي مهم اهل اسكو مشغولين لهاين شعب كمقدسو ديغودا دادان اني كهدلان اني كهدلان ها وارن بيني واغرتي وارن في عن انا لافتكر انه وان سو دوينا فكركاغا ان مخا كلد كدريسا انتاس مركا والله انا فكرتي وانت هات كوني المره نادان عمر صومالي وهو بيتعمل كران وحاب في عن هاي دي سنه موجيان او صومالي تبر رجيان ما له بسيطه تاتو في ما تسوي انا حاجه تصير بالسهران في عن انا وقت وضع عينه لا في الدنيا ما فوق اي شيء تراي فما aadi aad maadsantahay walaal insha Allah ta'ala fikirkaaga waan soo dhaweeyneena wayna ku maqlayaan culimada Soomaaliya insha Allah ta'ala live in qaar ku jiray u badan tahay marka qofka kugu xigan fursad siinna insha Allah walaalayaal waxaan ku xasilayna fursada insha Allah ta'ala ee qofkan ku xiga halu salaam aleekum وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته والله وان كان قاضي السور دوو ادغو مغاغا كوبلاباي ميشا جوجتو فكركاغا ان شاء الله تعالى هروغل ولالك محمد حسن وجوجو دلك النوروي هي ورانا اوتر واحنا سينا وان دغدغ هذا هذان تاع الله كوساب سدير هي المحقات كي صوتها وليب الدولب hadda ismaali waxaanu qorontaalay qabta laakiin waxaan dareemaynaa in qorsheyaal fiican oo ka duwan kuwii hore oo wax qabad leh aan ka filaynaa dawladda madaxweyne maxamed cabdullaahi farmaajo haye marka waxaan aaminsanahay insha Allah hadii shacabku ku dhisho iyo dawladda iskaashtaan qodobada sharciyada ee dad ka dhigtay waxyaro raqiisa
إن شاء الله الله يبرسن دونه ما نبغى تلوين دونه إن شاء الله تعالى. هذه أظن بحصل تايم فكر كأجر ما سود وين إن شاء الله تعالى الدولة دوارهم توقت كوبن أي جفتا لكن. حرب كلير أبوان إيران وقدر نمير أبوان أجعل وطيرنا تاي مركب الحياة ما إيران كل دكتور ما هذا كعصة نمير سومالي أكو كعصة بدلنا إنه كوشانامي. أدي أظن بحصل تايم إن شاء الله تعالى فكر كأجر ما سود وين يا بني آدم على هاي كل أنا جو وناك كوضع يا وحقيقة قدام كران رنتي. mana oranayo waxaan ahay qof dhameystiran oo waxaan ahay ibnu aadam khuliqa al insaanu dha'if wa la subhanahu wa ta'ala anagoo dhan ayaa waxaan nagala abuuray yaani dha'fi marka wax way khaldami karaan waxaan ahay qof talada ibnu aadam ka qaata oo wanaagsan insha Allah ta'ala aadi aadam ma sa ta qof ku xiga ayaa sida siriya insha Allah ayaa waxa aad la tasaxo oo ku durdareena saasartay arran ku musuqti ka boodo xogaa ka gaabsato aad ku macnaa aad ku nuru mashquulisa kaliya horumarka dawladnimada aad iyo aad midnimada iyo qaranimada inta aanu ugu boobraarigsi insha Allah wana maasanta salaam aleekum aleekum salaam aad iyo aad maasanta walaalkay en walaaliyaal lambarka kale oo ku xiga ayaan insha Allah ta'ala aan soo gelinayna waxa weeyaan adigu waxaan qaban doonaa haddii wax ka dambeeya saddex lambar oo kale oo koos waqtiga barnaamij xogaa u dheeraaday bal kanaan ka bilaabayna laba qof oo kale ayaa fursad heli doonta kadibna waan soo gabagabeyn doonaa insha Allah. Halo, salaam alaykum. Wa alaykum salaam waraxmatullaahi wa barakaatuh. Walaal adigoo ku bilaabaya magacaaga iyo meesha aad joogto ku soo dhow barnaamijka. Magacaygu waa Cabdisaad Axmed Ismaaciil wadanka Jarmalka magaalada Bielefeld baan ka soo hadlayaa buu. Haye. marka aan aadartaan ku soo biiray barnaamijka waas arkay in amniga caasimadda laga hadlayo waan gartay marka anigu waxaan bogaaninayaa oo aan hambalyo horto diriyaa ciidamada amaanka iyo talaabooyinka maafka horumarka leh ay qaadayaan maalmihii la soo naafay haye waxaan shacabka Soomaaliyeed iyo dhammaan ummadda Soomaaliyeed ba aan maafka ka codsan lahaa in la shaqeeyo iyo dowladdeena cusub oo maareysay waqti aad la mucaarado iyo waqti qaxay halka shirkada aysan joogin ee maanta ekstaxil ay waqti oo aan gacmaha qabsan lahayn iyo madaxweyne aan garab istaagi lahayn ii sheeg waxa waaye wixii oo dhibaato oo ciidamada aan anagu ku garabsiin weyna shacabkeena ay ku dhacaya meel kalena maanta Soomaalida inta qarax lagu jiro soddon soddon iyo kontrabata looma dhimaaya xamar kalina waa waxa loo dhimaa haye marka qasatan aan shahaadinta waxdimaay oo hadii aan aqoon dadkeenii la aan ay hadaan maanta ka bilaabna bari aan ka bilaabayo bari aan ka bilaabna bari aan ka bilaabayo ina dawladdeena maartay aan inta aamino la hawl galno oo nimankaan oo maartay adigixisada ee oo munafiqiinta oo dadkii niyadoodi iska baneysiyo wax ay ku leeyahayaan wax ay deenayaan aan jirin maartay la soo qablanayaan oo istaagno ku tarixa marka waxaad leedahay shacabka magaalada Muqdisho jooga ee dalka Soomaaliya guud ahaan dadka ugu dhibaatada badan oo yacni dhibaatada ugu badan ku dhacdo waa ayaga marka yacni waxa wanaagsan lahayd inay si buuxda ula shaqeeyaan dowladda federaalka ah ee fadhigeedu yahay magaalada Muqdisho oo dowladda ay u soo sheegaan oo ciidamada la shaqeeyaan oo argagixisada aan la qarin waa sidaas fikirkaagu soo maaha fikirkaygu waa sidaas waxaaga Ilaahay ka dhigay hadii uu ku biiriyo oo ka soo laaban mayo xisbiga qaran waayo waxa uu u soo taagan yahay waxa waa inuu shacabkeenii u laayo hadii aad walaalkay ka xamso birta oo sameeyay hadii ani oo irqal igala leexiyo waxa waa imaamada Soomaaliyeed oo kale oo ilmaheeda u soo raasay taqood oo xarool buuqda ku jarjara maalin kastana shacabka reer Muqdisho waayo waxa waa umadeed waqtiga aan qaaran lahayn inuu waa dhabta mucaaradbay maaranbay wax soo socayo kale iyo wax kale laabaa in dawladdeena iska toogalaato iyo xumaato iyo adeeg aan aad u mahay aad iyo aad u maasan tahay walaalkay fikirkaaga aad iyo aad u soo dhaweynaya insha Allah ta'ala dawladda federaalka ee shacabku insha Allah ta'ala way ku daawanayaan waxaan fursad siinaynaa qofka ku xiga insha Allah aad iyo aad ayad maasantii dhamaantin insha Allah ta'ala waxaan fursad si doonaa ila laba qofood oo kale kadibna barnaamijka halkaas ayaan ku soo gabagabeynayna runtii waxaan u mahadcelinayaa dhammaan shacabka Soomaaliyeed ee barnaamijka caawa ka soo qayb qaatay
انت شهر قريسي يعني حاوي سجار روسي ما ان شاء الله صوته كل ما البرنامج كان سي شهر قريسي وحاوي وحان هلينا داوضيال بضن ومحوها فكر كوذا ايوبونا محوها سوق بي لغا يابي هدي اذا شهر قريسي قف فكر اد وقرح بضن لو ذاقي لها انانو يعني برنامج كارك بقف كانك قولنا ان شاء الله. هلو السلام عليكم. هلو السلام عليكم. عليكم السلام. هاي كسر دوو برامجك ولا الأدق وكم باللعب يا بقى عاجي بيش أجوكتو. والله ما أحمد قدم. هاي. وحنا جوجا. وده كان جوكتا. بلجيم أيام جوجا ما قرأت. بلجيم كان جوكتا ها بلخيا أنا قبل خيا هنا هاي. بلخيا. واقرتي. هي بل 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 مركا فكر كاغا ان شاء الله تعالى هروق هدي اللي يرادو برنامج كوسو غوير برا هل قف با كا دنبي دون سيده الى ان شاء الله مركا هروق هدي اللي يرادو ما حد تلهيسا ما حد بغادين هيسا ان شاء الله ان شاء الله هلكم بدا الصوماليه داي هي ميد لو حرب حرمات وقت ما هو أمرنا هذا وحرجين إلى إن نبض نون وتمقرت إن شاء الله آمين يا رب هاي أريد هل فكرت أن هذا مركز ربعنا قدر عن شعبك قدر مقرت واقرت سود دولة شعبك مغليان قدر سوحة ولا الوحوة تعب صومال ina aan qirno haddii dawladda shacab heysan ahay marka waxaad leedahay dawladdu waa inay shacbiyad heesha oo shacabku taageero sababtoo ah haddii shacabku taageerin dawladdu yaani waxa inta soo harto xukuumadda ama maxuu ahaay madaxweynaha yaani shakhsiyaad bay noqonaya ha shakhsiyaad haddii bacna qof kasto oo daacad ah oo madax haddu noqdo oo shacab heysan haddii daacadnimadii qof بالال مدحد كدول ما شاء الله هذه ما حسنت فكر كاغنا وان كاغا ما حد علينينا وحا كلو وليبا ان شاء الله تعالى اذن بلان قاديا برنامجيدني اني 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 نو سكون دون ان شاء الله تعالى وحان فرصه سينينا ولال قفكا اديكا كوغو خيد ان شاء الله ادو ما حسنت هي كسو قيب غل وناغسن وان كاغا ما حد علينينا فرصه ادنا سيس ولال warntiis hadda koor markii dawladda markii madaxweyne maxamed abdullahi maxamed farmaajo markii la doortay ayaa waxa la wareystay madaxweynihii hore ee Soomaaliya mudari abdulqasim salaad xasan markaas la yiri ka waran dawladda wuxuu aniga markii la doortay shacabku aad ii taageereen laakiin bila kadib way ka laabteen marka waxaan dhageysanaya marka dadkii la wareysanaya oo maxuu ahaay ama Soomaaliya siyaasadda yaani ku soo jiray ama xilalka ka soo qabtay markasta waxa diirada la saaraa oo muhiim ah runtii in taageero shacabiyeed la helo qofkaan ka qabalina insha Allah. Halo assalamu alaykum. Alaykum assalam ta'ala wa barakatuh. Soo dhawo walaal adigoo magacaaga iyo meesha aad joogto ku bilaabay insha Allah. Magacaygu waxa la yiraahdaa Hayle Cabdi Siyaad waxaan ku noolahay Mareykanka. Hay Hayle soo dhawo. وأنا برادر أن أرتى برنامج كحواء ونستعدي حواء نلمس عن حواء كان كل سعدي I think إن جهل لي أن هرمك دولة حد بلت هي والله الدولة حد بلت أرتى هم بلو وحان أم لنا يا إن كنت لعب ستونا تلفون توصى يا صغري مكا وكجو أي قفكاس kulli waxay ila tahay qofkii ugu dambeeyay ayuuna aha xagga qorsheena barnaamijka intaasan ku soo gabagabeeyayna telefoon kulu dhacay dad badan ba ku jira laakiin insha Allah ta'ala waxa weeye xoga waqti dambe ama waqtiga anigu tala galnay barnaamijka waan gaarnay dhamaantiin wad mahadsantihiin walaalyaal hadii aan si yaani wado aan ku laabto taladii uu bixiyay Cabdiqaasim Salaad Xasan waxay ahayd haddii shacabku la shaqeeyaan dawladda yaani maxamed abdullah maxamed farmaajo in dawladdu baalal ay ku duushay yeelan karto laakiin dhaqanka lagu bartay shacabiga Soomaaliyeed ayaa walaalayaal wuxuu yahay in
waqti kooban wax la taageero hadhowna muxuu ahaa dowladda la mucaarado oo qeylo iyo buuq la bilaabo marka markasta waxaan codsanaynaa walaalayaal dowladda inaan balharta aan siino yani garab aan siino oo aan garab istaagno oo dacwada aan ka celino ama dawacaba sida u taqaanid yani aan hayn runtii wax dhaliila oo rasmiya oo dowladda ay ku dhaliilayaan laakiin yani dana gaara awgood warbaahinta shayaadiinta u furtay muxuu ahaa dowladda tashwiishka ku furaya inaan kuwaas ka qabano oo aan la dagaalano oo runtii aan anigu aaminsanahay al-shabaabka isqarxinaya iyo ragga muxuu ahaa facebookyada ka hadlaya muxuu ahay websaydyada qoraya beenta iyo brobagaanka qoraya runtii waxaan aaminsanahay anigu inay daran yihiin kuwa muxuu ahaa facebookyada iyo muxuu ahaa websaydyada isticmaalaya sababtoo ah kan shabaabka ah ee isqarxinaya cadow aada u jeeda weeyaan laakiin dadku isku caqli maaha ilaahay subxaana watacaalana yacni fikirkooda wuu kala duway kan bulshadii buu ku dhex jiraa waxaa laga yaabaa inuu dadka qaar duufsado marka insha allahu tacaala si aan bulshadeena loo duufsan oo been iyo brobaganda dadkaas runtii munaafiqiinta oo aanay ugu shubin waxaan shacabka ka codsanayaa insha allahu tacaala in dhammaanteen aan macnaha si isku duubni ah dowladdan aan garab u siino hada wabillaahi towfiiq wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh.